السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعوة يا شهد قيمة هي قدرين تيغا مدنة وميل كستوى كتشوكتان دافة هي دعالة دي أدون كبا حيدك السلام يا سلام تسلامك مر لبدا حن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام تسلامك بعدي موضوع عميشكو قران سيدا ودا أركتان وحويي خلاف كو دحيي سعودي ايران ام دكدينا بربرا امارات ما حنا هذاي لو غانغلي ام يا خلاف كسنيين تي شيعادو هلكو سلكا كو هايو اما هلكو كسو بلابمي اصليا مركي كواد با ان شاء الله تعالى ان كهل دونا ام برنامج ان شاء الله تعالى لو ما كلا تيغيو نمبر كا دو بانتي انه يسو وعدان وحاجة سوي عي كرتان 00491771338 أيجا سوي عي كرتان وأن كل عليا مركلة و 00491771338 أيجا سوي عي كرتان هدا دوني سان نك قب قاتان برنامجك وأن فريد وأنا خد كنا إن بدنا واحد نرجعنا دلك السعودية oo iska dhigaya inuu ugu tunween yahay dalalka sunniga isagoo inta badanna isaga keen dhiga wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh isagoo inta badanna isaga keen dhiga in uu ummada islaamka nasteex uu yahay isagoo maal dhaweyna dadkeena iyo dhalinyaradeen oo qaar reer badan ay reer burca ahaayeen oo suuudigu duqeyay magaalada xudeyda loo yaqaano oo duqeyn kula beegsaday laash ay saarnaayeen dhalinyaro badan oo reer burca badan iyo soomaalida kala balaha suuudigu maanta maalayn uga baahi badanahay ma jirto maanta abaara ayaan ugu dhuftay dadkeena way gaajaysan yihiin maalin aynu sacuudiga uga baahi badannahay maanta ma jirto sacuudigu muxuu inoogu abaalguday inuu xoolaheenna yaraa iyo ishi yareeda dhaqaalaha uu inaga soo gelayay inuu joojiyo oo ina yidhaahdo xoolihiinnu waxa ay qabaan cudur ma doonaya mana iibsanayo sacuudigu waa ka maanta sidaa ina leh maxaa inaga shiicay sunnina dhexgeliyey su-aasha horta meesha taalla waxa weeye sunni iyo shiici maxay ku kala tegan yihiin dad badan waxaan kala aqoonin sunnada iyo shiiciyiintu waxay kala duwan yihiin in badan sacuudigu wuxuu isaga keen dhigaa inuu yahay ka u gargaara ummadda islaamka sunniyiinta oo dhan ayuu iiraan ku jiheeyey madaxo inoo geliyey inagii xataa afrikaankeenna madmadoobaaya soomaalideenni aynu xuba inaga gelin nimankayna iibsaday innaga adayn reer soomaaliland nahay ama reer soomaaliyaba nahay saadoon taadalka u dhig dadkayna iibsaday waa dadka carabta ah weeyaan haddaba khilaafaadka meelaha isku khilaafsan yihiin sunniyiinta iyo shiicadu ayaan doonaya caawinaan idin sharaxo walaalahayga muslimka ahow dad badana soomaaliya ayaan weydiiyey aan dhahay sunniyiinta shiici maxay kula duwayeen waxay udhahen walahi maba kala yaqaanaanba shiicadu mooji cali bay caabudan caawa ayaan sharaxi doonaa si taftiran aan u sharaxi doonaa shiicada iyo sunniyiintu waxay kula duwan yihiin si fiican u dhegayso diintaadina aan wax ka barato way fiican tahay casharkan hoos baan usii geli doonaa insha allahu tacaala mowduuca kowaad isku khilaafsan yihiin shiicada iyo sunniyiintu waxa weeyaan waxa loo yaqaano الخليفة الشرعي خليفة الشرعي نيغو حي آميسيهين عدة مدح نقون كرتا أما عدة مدح وينها اللو ديبان كرا الشيعادو إنو كسو تشيدو نسل كي أصل كي علي بن أبي طالب وليبا عرفتا إفاضو مرد الشي إنو كسو تشيدو أي آميسيهين واتكوات إنو قد إنو سنيين نهين وحينا آميسيين عد كستا إنا مدح وينها نقون كرتو يغو حي دهين نبي قوحو أدر دارمي مركو الانتا عليه الصلاة والسلام علي بن أبي طالب أي أدر دارمي أو بكر يعمر نوي كحوغين أو بكر يعمر نساسي كل عاندان أو كعاين laakiinagu taasma aaminsanin waxaan aaminsanay nabi sallallahu alayhi wasallam inuu iska dhintay kadib markuu dhintay sallallahu alayhi wasallam saxaabada ayaa shiray saqiifata bani saacid meeshii loo yaqaanay madiina ku taalay ay ku shireen waxaana loo igmaday oo la isku afgartay mu'miniinta iyo muslimiintaba inuu madaxweynuhu noqdo abubakar sidiq oo qodobkan kala duwanahay qodobka labaad ee kala duwanahay waa cismada waxa loo yaqaanay dhowrsanaanta iyo waxay aaminsan yihiin dhammaan ubadka dhashay faatima iyo cali ay dhaleen ee imaamada noqonaya ummadda muslimiinta imaamu noqonaya inay dhammaantood dhowrsoon yihiin oo wax dambiya aanay gelin muslimiinta haddayna u sunniyiin aynu nahay taa waynu kaga gedisannahay waxaynu aaminsannahay in cidda dhowrsoon ee keliya ay tahay nebiyada ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray laakiin bini aadamka kale basharka kale aynaginala sameeyihiin khaladna ay ku dhici karaan ayna asiibi karaan waa qodobka labaad in kula duwanna qodobka saddexaad in kula duwanna waxa weeyaan saxaabada oo sunniyiinta iyo shiicada waxay kula duwan yihiin waxa waxaan u dhanay geliyey waxa weeye waxaan diidayaa hadhow toole
إن أن مركب بدوين تلحق قلايت يعني ودك على فرته وراح نشوف كين حرية قطب بس دحين كل الدنيا حوين صحابة ده إن جو حنا مسلمين مسلمين تي صحابة ده حلي جود دقال بعد حمرى معاوية علي دقال كم مسلمين بدن بقول ما تي صحابة بدن إن جو حنا مسلمين دمان تود إن صح سناين ومتبلين عكلا وسكت هاي حقه لكن الفتنة عيهد شيعات وحي مسلمين علي عدي كسور تيست إن فاسقين وأنا عايان معاوية وحي دونان بكو دهدان انت بدن الجزيرة يا ميلها كومنتيه دكا بحنين مركن اركو آدي آد ونغن حارونا هانتي اوكي قضب كأفراد ينكو لدونا ينك يشيع عادو هدين شتنين يشيع عان نهي وحاوي مهديق لسوغي مهديقو وحي يوغ آميسين يشيع عادو وإمام كلابي طبنات وحانو رشابي دهدان سيداد بقول أفر إيات الضباطن كي ميلاد ديگا وسيداد بقول أفر إيات الضباطن كي ميلاد ديگا أيور رشي أيير دهدان مهديقو إنه قاعد نسنيين هاي واحد آمين سنة هاي إنه مهدي ولي آن لصوص صارين ولي آن دلنين لكن سيد النبي صلى الله عليه وسلم وينوش هاي إن أصاب بحدان آخر الزمان قولك مركي كيف بحسنته فجور يفسق يحمان كدب ومهدي أصاب بحدانه مهدي قاس الله مقع مقع النبي مقع عيسى وحال هذا محمد ابن عبد الله بلد سيد النبي صلى الله عليه وسلم لورنشري محمد ابن عبد الله مهدي قمر قصاب بحرولك وحنا كبوحين دون عدالة وحنا نرد على من دون الصليبك رولك قف والبن حقي سأي حقي سأعلن دونا إن شاء الله تعالى قطب كاس ويقولك لدوينها يوحي أمسينهن مهدي قو إنه نول يهي إن أنا تشوجو أو حي يرزق ويهي أي أمسين شيء عدو نقول دون قطبك قطبك أفراد شناد نقول دون شيء عدو وحوي زواج المتعة وحلا يقان زوار جورك أي نقول دونه قالوا يو الشيعات وحي آمسيهن محلو يقن زواج المتعة زواج المتعة وصدح قيبات وكلا قيبيان إن شاء الله تعالى إن الله لا يستحي من الحق لا يحقق كما حشوه ونسكد يدون أنا شرحه يو وحي آمسيهن وحيو كلا قيبيان صدح قيبات قورك وينانت بكرادة ولي لو قورسنين لكن قانقارك قور قلي كرتا يينانت ير نونها مركار لالتي أما حوقاك دورك بلوت شرتا iy gabadha carmalka ah ama laga dhintay ama garoobta ah ama ninkii dadu si uun kale ku dhacday saddex qaybood oo kale isticmaalan marka gabadhu hadii ay inaan yartahay oo marka dhalatay ama ay maxay dhahday ay laba jir saddex jir waxa tahay waxay aaminsan qaab loogu raaxaysto qaabkaas waxay dhahdeen waxa weeye in la isii saarsaaro la isku dhadhajiyo la isku masmasaxo ama in la dhudhunkado taqbiil iyo jaqitaan wax lagu sameeyo qaabkaas ay aaminsan ee taalkaasan kaga gudbayayda talabaad waxa weeyaan in anta bikrada ah ay wali la guursanin shiicadu waxay aaminsan yihiin in anta bikrada aan wali la guursanin in xaga dambe looga tago aan xag hore looga tagin waayo waxaan loogu tagin mustaqbalkeeda ayaan la baabiinay reerkoodana waxa laga baqayaa inay ogaadaan ayay kuleeyihiin sida awgeed xag hore looga ma tagay xag dambe looga tagay wal ciyaadu billahi ilaa baan ka magan galna gabadha carmalka iyada la soo furay ama nin hore qabay iyada waxay kuleeyihiin sida doonta iyadu gelisa xagga dambe iyo xagga horeba wad uga tagi kartaa ayaa aaminsan yihiin wal ciyaadu billah waxa kale oo jira tusaale ahaan waxyaabaha ay sheegaan waxa kamid ah shiicadu ay isticmaalaan safar baad gelisa imanka meel dal fog baad aadaysa yurub taasoo kale aad aadaysa gabadhaad intaasoo dhan kuma sii kartaa bay ku leeyihin inaad ninka ka sii tagtaa ninkaas ayaa intaad maqan tahay kuu sii qabaya laakiin inta shuruud aa gashaan haddaad tiraad matalan oo kale waxaan kuu fasaxay inaad dhudhunkato ama inaad salsalaaxdo oo intaa ka tallaabo xad baa qabanaya laakiin intaad kula ballanto qura ayuu ku ekaanaya ay isticmaalaan shiicadu qodobkaana halkaas ayaan ku dhaafi doonaa hadaba khilaaf ku dhaxeeyay Iran iyo Saudiya goorma ayuu bilaabmay 1980-kii markii ay ahayd waxa la dilay dad mudaharaadaya oo shiica ah oo xajii ah oo ku mudaharaadaya maxaan ilaahaday Masjid al-Haram ka Makka waxaan loo yaqaan dhacdadii Mina oo 1980-kii ayaa ahayd dhacdadaasi waxa la dilay dad ku gaaray 400 oo xajii ah ku dhawaad oo Iraniyiin ah dadkaas sidoo maxay ka mudaharaadayeen waxa ay ka mudaharaadayeen dagaalkii Saddam Hussein iyo Iran u dhaxeeyay oo ay markaa la soo safatay Saudi uu la soo safatay Iraq uu la soo safatay Saddam ay la soo safteen marka dadka xujeeyay dad muslimiin oo xujeeyay bay ahaayeen mar walba Saudiga ayaa gardaran run ahaantii marka la sheegay dadka shiicada ah imka cadaawadan way la yaabantay dadka muslimiinta ay sunniinta sidoo gelayaan Suuriya Yemen Iraq suuxan dadka u gelayaan run ahaantii لكن عداوده يا بلاوي ما اشتغل عداوده سعوديه يا بلاوي ان 1970 سنه هره او شيغي اي هيد markii dad xujeeya oo muslimiin oo beedka ilaahay jooga makkah oo suuudigu laayay 400 oo qof walka ku dilay sanadkii 1973 tankii suuudiga iyo maxaa dhahdaay
iyo maxaan dhahday Iran way isku dhaceen iyagoo Saudiga ay dileen qof xujay ah oo u dhashay dalka Iran sanadkii 1943kii Iran waxay ku khasbanaatay in safaaradeeda ka qaato dalka Saudiga mar walba Saudiga gardarna fiirsada qof xujay ah ayuu dilay sanadkii 1943kii 78kii waxaan idin sheegay Saudiga ayaa gardarna waxa uu dilay dad gaaray 400 oo xujay ah sanadkii 1992kii ayaa waxa dhaxmartay mucaahado ama heshiis saaxiibtinimo ah iyadoo safaaradan la furtay sanadkii 1970kii ay safaaradaha kala furteen sanadkii 1997kii boqor fahad boqorkii loo yaqaanay Saudiga haystay waxa uu sheegay in uu la jiro ninkii dalka haystay shaah loo oran jiray isagoona ka soo horjeestay kacaankii dalka Iran ka socday ee sawiradii Islaamiga ahayd Ayatollah Ali Khomeini iyo Khomeiniyiintii Ayatollahdii raggan maxamedciida la baxay hoggaaminayeen wa sanadkii 1997kii boqor fahad waxa uu ka soo horjeestay in uu maxaan dhahdaayay taageero sawirada iyo kacaanka u fiirsada mar walba Saudiga ayaa gardaran halka ayada Saudiga ee Iran way yaray iftiimiyay waxa kale aan doonayaa inaan iftiimiyo waxa weeyaan waa xuthiyiinta nimanka loo yaqaano ee ka dagaalamay Yemen imikana saldhigyadii Somaliland iyo Soomaaliyaba magaalooyinkii Boosaaso iyo Berbera iyo magaalooyinkii ku yaalay gacanka cadan iyo ku yaalay badweynta Hindiyaba la doonayaa hadda in loogu wareejiyo gacan imaraat ama tahaluf al-arab iyo xalayqan ama tahaluf al-dawli ضد الحوثيين waxa loo yaqaan dunida lagu rajiyo yagana balin wax yar ka iftiimiyo oo ogaatan xuthiyiintu waxa yihiin xuthiyiintu shicaar ay leeyihiin ama halku dhig ama hal hays ugu qoran bahalahooda waxay raadaan al-mawt al-amerika amerika dhimasho hoos ugnaatay ama geeri al-mawt al-israeel israeelna hoos ugnaatay geeri al-la'natu ala al-yahud yahuuda la'nad ay korkood ahaatay an-nasru lil-islam guulna waxa iska leh islaamka hoos ugnaato ay isticmaalaan xuthiyiintu waa shicaarkood ama halku dhigooda nashaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo xarakadooda goormay bilaabantay sanadkii 1949kii ayay bilaabantay dhaqdhaqaaqa xuthiyiintu 2004tii wixii ka dambeeyay dhaqdhaqaaqa xuthiyiintu waxa ahaa mid hubaysan laakiin intii ka horeysay 2004tii laga soo bilaabay 1949kii markii nashaadkooda uu bilaabmay waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq silmiye xaruntooda meesha xarunta u ah ay ku xooga badan yihiin dalka Yemen waxaa loo yaqaanaa Sacda ayaa loo yaqaanaa waxaana ku taalaa waqooyiga caasimadda dalka Yemen ee loo yaqaano Sanca caqiidada ay haystaan dadka xuthiyiinta oo dad Zaydiyah madhabka loo yaqaano ee Yemen ta jooga aaminsanna madhabka Zaydiyada loo yaqaano hoggaamiyashooda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Xuseen Badriddiin al-Xuthi ninkii loo yaqaanay oo muassiska ah iyo Cabdulmalik al-Xuthi kan imika haystay ninkii loo yaqaano Cabdulmalik al-Xuthi meeshaan horey ku sheegay ee deegaana waa Sacda meesha loo yaqaan xulafadooda waxaa ka mid ah Iran, Suuriya, Hizbullah, al-Mu'tamar al-Sha'bi al-Aam waxaa loo yaqaan Yemen ka jira, al-Hirs al-Jamhuuri al-Yemeni waxaa loo yaqaan isagana waxay ka soo horjeedaan in la dagaalamayaan at-tajammuc al-Yemeni waxaa loo yaqaan lil-islaah ikhwan muslimiinka iyo islaah ka jira dalka Yemen waxaana la aasaasay si loogu dhawaaqay oo markii koowaad la aasaasay sanadkii 1992kii iyadoo xilliga magaca loo yaqaan xuthiyiinta uu ahaa xarakada shabaab al-mu'min magacaas ayaa loo yaqaan hadaba 2009kii waxay dawladda Yemen ay qabatay dooni ka imaatay dalka Iran oo ay saarnaayeen hub iyo alaabooyin fara badan oo la doonayay xuthiyiinta in loo gacan geliyo sanadkaas waniga waxaas dhanka soo sheekay hadaba imika maadaama ogaateen xuthiyiintu waxay yihiin shicaarkooda halku dhigoodu wuxuu yahay xuthiyiinta aan ka soo sheekay in cida gardaran mar walba Iran iyo Saudiga cida gardaran mar walba ogaateen maxaa inagina dhex geliyo faa'iido oo inoogu jirta maanta inaan taageerno taxaalufka loo yaqaan taxaaluf al-arabi waxa loo yaqaan ee imka la dagaalamayo xuthiyiinta waxa inaga faa'iido oo inoogu jirta ma jirto nimankan carabta ah waxa kaleeytan uga baahanahay waxa weeyeen in arigi naga ibsadaan arigi naga ma ibsadaan arigi naga way joojiyeen waxyaabaha kale ay inagu la dagaalamaan waxa kamid ah shidaalka dalkeena Soomaaliya ku jira geography ama geology marka laga sheekeynayo xilligana loo dhigay geology-ga waxa la sheegaa Soomaaliya waxa ku taala meel sare ku taala Saudiiguna meel hoobada ayuu ku yaala ceelasha shidaalka ah ee ku yaala gacanka cadmeed iyo badweynta Hindiya ee Soomaaliya leedahay xuduudda Soomaaliya ku yaala hadii la qodo shidaalku wuxuu u sameynayaa uu ka soo qaxaya hijro uu sameynayaa qaxitaan buu sameynayaa shidaalku waa shidaalku uu socdaa qaxitaan uu sameynayaa shidaalkaasi waxa uu soo qaxayaa dhanka Soomaaliya
هذا بس يعني سيدا سؤال عن دلالك السعودية يمن كويت وحصل يمن مع كويت أنا راضي كل جود واحد يديك سدين أو إسماعيل صومالي إن أنا كعن صومالي إن أنا سوق بنين وأنا دب صلا بنين أي يديك سدين يجا أولاد دجال ما يؤديدهم واي صومالي دي دولة كل دلاته وحيل الدجال ما يسا أما هروس صار يسشيدال كي معدنت واحد شراء صومالي حكوت على مير استراتيجي أو بيمرن عادي أدي استراتيجي وا أما صومالي لامبان راهذا مير استراتيجي أي كوت هلا استراتيجي سواء جعان كعب ميل بيعروري بيعروري كاس أو إمران مراكيب تسيق جوشية قاردها ووين ننن عتشوسكا قاردها عتشوسكا وحال هذا قاردها يوروب قاردها أفريقيا يا قاردها إيشي أسد حلا قارد بلدها أنت اللي هلين قاردها عصب سيدا لاتين أمريكا يقول أمريكا يا أستراليا أنت اللي هلين قاردها عتشوسكا عتشوسوين كأه معيشة يا ألابوين يبقاش كسيق جوشية أوردن waxa uu maran marin biyoodka ama cidirka baabulmad loo yaqaan ee Djibouti maamusho iyo Yemen ama gacanka cadmeed ee Soomaaliland ama Soomaaliya xaqiiqda soo xiga hadaba hadii meeshaas dawladda ay ka dhalato ama ay Soomaalidu dadka Soomaaliya isku dayeen inay horumaraan waxa ay sameynayaan horumar ballaadhan halka soo laga sameynayo dekedo waaweyn oo la tartami kara Dubai Ajman iyo Sharqiga dekedaha waaweyn ee ay leeyihiin dalalka Carabtu waxyaabaha ay diideen Carabtu waxa kamid ah waxaan ku qabsan karnaa jasiirada ay jiraa inaga haystaan dalalka carabta ay oo ay Soomaaliya ka haystaan jasiirada loo yaqaan Socotra Socotra waa jasiirad ku taala badweynta India ama bahr al-Arab meesha iska galaan Socotra ay la dhahay magaceeda dadka ku nooli waa dad carabi ku hadlo oo Yemen gumaysato laakiin kalarkooda iyo midabkooda dad aragto waa dad Soomaali ah oo aad ka garanayn in dad dhex tagto kaanama inaad joogto Muqdisho ama magaalooyinka kale ee Soomaaliya ee Koonfureed magalada jasiirada Socotra loo yaqaan jasiirad ku taala oo dhul aynu ka sameyn karno dalxiis caalamka aynu ka iibin karno la soo gali karo siyaasada aynu horumarin karno laakiin carabtu waxay og yihiin hadii aynu kacno ama aynu sheegano in maxay idaahdaayay aniga dani ugu jirin Soomaaliya inay dawladda ka dhalato ama la tartami karo marka jasiirada Socot Adra ayaa magaceeda ard ayaa magaceedu aha waa dhicitaanka dhulka ama dhulgo ayaa laga keenay waa ka go'aanta dhulka kale jiolojiga marka laga sheekeynayna waxa la sheega barnaamij ineen oo la yiraahdo London laga sidaayo Finland laga sidaayo ayaa wuxuu ka sheekeyn jiray magaalooyinka la waayi doono mustaqbalka soo socda marka ay dhacdo xaraarad eeg waxa jirta dabaqad loo yaqaan ozone dabaqad loo yaqaan jirta oo inaga celisa falaadaha cadceeda dabaqada waxa dhacday bariyahan u dambeeyay daldalool ayaa ku dhacay dabaqadaas falaadaha cadceeda inaga celisa ozone barada magaceeda waxa dhacday qorshidahan aad ku farabadan le kibriidka iyo fosforka iyo balaayada sii deynaya ayaa waxay sameeyeen dabaqadii inaga cinisay cadceeda waa ay daluuliyeen taasi waxay sababtay in falaadaha cadceeda meelo badan sida London oo kale iyo meelahan aad u kululaan jirin ay kululaadaan taasi waxay keenaysaa barafka Greenland inuu dhalaalo iyo barafka badweynada Antarctica iyo meelahaas u dhow barafkaas aad u dhalaalana dhul badan ayaa biyuhu goynayaan sida magaalooyinka Miami oo kale way degayaan Muqdisho oo kale way degaysaa iyo Baraawe magaalooyinka Soomaaliya degaya ayay ku jirtaa magaalooyin badan ayaa degi doona haddii saas dhacdo Soomaaliya inay kala go'i doonta dhexdeeda biya mari doona in jasiirada ay noqon doonto xagga ugu bariga Afrika marka waa barnaamij waxyaabaha nimanka geology ka shaqeeya geography ka shaqeeya ay ifaaleeyo weyn waan dhici kartaa insha Allah hadii ay insha Allah ayaan dhihiin hadii ay de Greenland meelahaas ay dhalaalaan barafka haddaba inaga maxaa dan ah inoo jiraa dan reer Soomaaliland nahay ama in Soomaali nahay shanta Soomaaliyeed inu nahay maxaa faa'iido inoo jira in aanu siino dakad dalka Saudiga waxa aan aaminsanahay ama xogta aan hayaa ilaa hadda aan sida aan hayo xogta aan hayo waxa weeyeen in la doonayo in Soomaaliland ay ka bilaabanto nidaam boqortooyo ah waxa la doonayaa nidaam boqortooyo doorashooyinka dhawaan la korkordhinay iyo waxaas oo dhan Rabtigay waxay doonayaan malaa meesha inay ka sameeyaan nidaam boqortooyo ah oo xukumi doona Soomaaliland nidaamkaas oo loo bixin doono ala siilanyo waa sida igu maqaalaha aanan hayo xogo hoosna igu soo gaarayaan imka doorashada dambe waxa lagu beegay xilli abaar ah haddana wala kordhinaya carabta inta ka imanaysa la sugaya markay meesha si imaadaan dabaabaadka ayaa waxa laga furtay ayaa la doonayaa dadka shacabka ah in maxaan dhahday lagu aamusiyo waana odayga imka siilanya ma taliyo u laakiin dad ayaa waxay doonayaan in ay ku ilaashadaan xukunka oo ay maxaan dhahdayay iyagu de odayga magacyaal umbay ka dhigayaan odayga dalka in badan uu soo halgamay waxyaabadan uu soo maray
لكن ما أنت إنه مجاوناك جت جاء يا في عنا الله هيد حسيت شو ما دعيسو وحل دوني إن الله سمي يحلو يقان على السيلانيو هذا تلان إنه كيس الجو رتشيو أما إني منك إمك إني منك ماشي مع ملا جبي جود بوي حوي إني منك كقبة إن حبلها تمر كيس قبة وسيد سياد برا أو كلويا حلق سياد برا إن مدي سياد ما بقول كيران دمر كحبلها كقبة طلكي إمك وحال دوني يا إن لقدر دجو بقرتوي بقرتوي داس الله أقان سنان دون آل السيلان يوحل هذا ويا عربة مشي لكيني عرب هذي مش طقشنا ديمقراطية دو ودي الله ويسا حرية القول دو ودي الله ويسا إنجليز كي بحطاي مكيابن وحولية ورنية وهذا حرية القول كم عبد الملك مسعود ضم بالحرية صحافة دي ما دحبنا نت بالحرية أبو النادي بالحرية أبو أنا عبد واحد جماديد بحرن ورجيسة شيء الكتيرة أولي محكمة لكيني عرضان بان محكمة دولي تستاجنين أبو أنا كلا يد صحفيين كلا حرن كي دلالة وحال ورانيا كي أما هدلبا توسو سعو عقبانا ما دحلقا ساريا سومالي لان هدبا دل كيني إنو سوه القني إن أفوينك حريني إنو دوني هرومر إنو إنو قارو أو إنو دوني إني شلاي واحا إنو غن نمي كونفورت سوماليا إن آي هايد ديمقراطية درو يين إن الاستوران كرين آي هايد مانت هير كاس آي مريسا هير كاس واحا مريسا إن دورش إنتس جير لكرديو إن داد لغو حرو دل كودي ولا شي ورير هبل ولا يقانون هبل هبل ورير سومال لنا ولا لدود أما إيه الكود قرا هاي إن شف هدي أسنم إمك عبال مسعل دونا كله أسنم أنت فهم لي بقى كتشري سايقون مقالة وحن مغلين آدي آه أهل الجماعة وهن كلا يعان أنو أقانون لورنشري اللي باحين ولا ليهن لكن ما هو بقى أنو وسيدا يقون مقالة اللي باحين كل لورنشرينين وحوها وحقول أنت برع الدجال وحقول أنت سكية وحوها نين هالجماعة أبو أها أسنم أنت كترسن آدي آه أنا دلك وسوا هالجماعة dagaalkii sokeeye ee ka dhacay magaalada burco xaafada afgooye laamiga afgooye xaafada afgooye loo yaqaan ayaa loo soo raaciyay dhulka madfac halkaas ayuu ku dhintay xaafadaha ay ku aasnaan jiriba marka dadkii shalay maxay inuu Soomaaliya uga nimi shalay waxay inuu uga nimi Soomaaliya dimuqraadiyad darro isma dooran karo xilkan loo ma dhiibay anaga markayaga la siilayay waxa ay uga yimaadeen siilayay fuuina wax kale isku ma qabsanin siilayay fuuina wax isku qabsadeen markayaga xilkan looga beero نلو ديبا وي ديدن مركا ليدين ديبا ما يبا ليريا دارا توسو سعدا مال مال ما كميدا اه واحد عديبا لشيغا سيدا يقوم مقالا مهوبو افوين ايا وحوين مقالا دبرو نين باو حو دهاي مركو خد دي دات كي لحد لي دات قارو انت كعان كتاقر سنة برو ايا افوين وحو دهاي نين باو حو دهاي وريمان كي لاي دنك قادي عدالة درد ميشك تشوتي افوين وحو دهاي نين كاسانو تشوابا يا ورا دات كان انت كلاو تشواب ما يوري waxaan ugu jawaabay ninkaasi wuxuu yiri Soomaali inta kala dhana wasiiray leeyin isaaq kaliigina waxaan siiyay 10 wasiir reer aan waligii siiyay isaaq mooyaan 10 wasiir mooyaan reer kale ma jiro yad waxaan soo dhaandinay jirin afweyno inay ku kacnay inay la dagaalanay wanaag nidaah xorriyad qol meesha ma jiro dimuqraadiyad ma jirto hadraawati lagu xiray oo ki hadraawilaha maxaa tu ka baal cadiga dhigay abwaanada abwaanka uu shalay xiray siyaad bare iyo abwaanka maanta uu siilan yahay xiray anuu maleeymayaan ku dambaabin odaygu uu gaboobay imika xil waqtigii sanow waliba daadiisa wala qariya xil u dhashay SNL buu ku jirjiray ururki loo yaqaanay oo doodi jiray xornimada gobolada Soomaaliland British Somaliland Protect dhulki loo yaqaanay ay ku jirjiray tinin xurriyad baalaha ka soo qayb qaatan nin yar ma wuxu dhashay raad ugu bayaraado 1900 aniga awoogay hooyada dhalay wixii igu dhaniga igu weyn yibi igu dhid silaan aniga igu weyn yibi awoogay hooyada dhalay anigoo yar baan garanay ee bulshada siyaasadda ku jira oo taliya wuxu dhashay de waadu ugu yaraado waa wasagali istiitin jir واستقالي استيت انا مسكاشن كيبو قال قف كون خيلغا سو كلام ماركو غلو يعني مسكحيس ان بدن حسوستا كلونتا يعني دا كدبا تيمادا سيلاي ماركا انو كدنباب ما وحنا ورانينا وحكمك آل السيلاني اما آل السعود سي سعودي كوغو جيرتو وآل السيلاني ديباتويك ماركا امك انغا انو غو هاير سل دغاس ميشا لغا سمينيا بربرا وحا كميد اه ددك اسلاميين تا dhalin yar badan oo islaamiyiin ah oo doonaya dalka inay ka qayb qaataan ama ha noqdaan salafiyiin ha noqdaan salafiyiinta nigada kuwaasi iyagu gaalada u shaqeeyaan kuwa salafiyiinta la yidhaahdo salafiyiinta nimanka la yidhaahdo nimankaas waxaan ku talin lahaa meel kasta oo lagu arko in lagaga dabagalo muqdisho halkay joogaan burco masjidu sunna meel la yidhaahdo isugu yimaadeen hargeysa berberaawiya baa ka mid ah nimankaas meel alaaliya meesha lagu arko waa in dalka laga xaaqa ama fiiq inta la qaado lagaga xaaqa maraykan baa sameeyey lacagtana sacuudiga siiya waa niman islaamka ku gabanaya
وان من دوني ان انا سياسه الاسلامي انا كدغن او اني روجين بس كليه دنتودا غار كا فيرسنيا ودادني اسكو شيغيا ددكن waxay ku wareeriyaan oo qura aqiidada ayaanu ka saxayna niman kaas war waa iga talo Soomaaliye waxay nagu socdo duufaana aad iyo aad u farabadan wallahi wallahi duufaanada inagu soo socdo waxa kamida cilmaaniyiin ba kamida dad cilmaaniyiina oo fikra khaldan aaminsan waxay naga mid dad diin ku soo gabanaya takfiiriyina kuwa salafiyinta aniga ka idin sheegayo waa dad waxa weeyaan Mareykanka u shaqeeya waa dad maxaan idhaahday aaminsan in siyaasadda aan la gelin wax xalaal iyo wax aaminsan yihiin garmeys wadad aadi aaruxun anigu hadda ka hor qayb ayaan ka ahan jiray waana ka tirsanaan jiray xilligan dhalinyarada waxyaabo badan baan soo maray ikhwaan muslimiinka waan soo maray salafiyada waan soo maray ictisaamkana waan soo maray yacni khibrad badan experience badan ayaan u leeyahay ama air forum badan baan ayaan u leeyahay jarmalkuna waxay ku maamahaan di air forum blibt fu imma bay dhahaan الذكريات تبقى للأبد وحاف عربي قالوا هذا مركا وحا نقص على وحا صدن يعني إرفارهم بدن أيان أولا يحي سلفيين اعتصامك إخوانك وحان الأمسان عدة سحة أولو كلية الدلكن هو قامين كرتا لأن يراد إخوان المسلمين هورانا ويسي هو قامين شيخ شريف شيخ أحمد وأكو قولي سيدلكن إنه هو قامين صوماليا ملفي عنا وقارسيي وانا نمان كريتان ليه كرو وحاويا رير قلبات كان ولا ترتمي كران دين تينينا وينوهيا لأنه إلهي سبحانه وتعالى إيه قرآن كأنه مرنا إنا مور لهن سياسة دانا قلا الدين تنا إلاوة إنا مور لهن سيدا وكلا سياسة دين تقلا وسياسة دا إلاوة إلهي وحن يريد سورة قصص ولا تنسى نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك نصيبك يقصنك أتكل هذا هاي الدنيا ده هاي المام من هنا إلاوة تاسي وحي كنت سينيسا إن قفك ابن آدم كهاي أدقوا مسلمة السياسة نقوم كرتو adigoo muslim ah aad dhaqtar noqon karto adigoo muslim ah aad muhandis noqon karto adigoo muslim ah aad noqon karto lawyer iyo maxkami aad noqon karto tiinteenu waxa weeyaan diinta shaqada iyo shaqaalaha waa diinta u doodo xuquuqda dadka waa diinta xuquuqda dumarka iyo ragga waa diinta xuquuqda shaqaalaha iyo cid kasta uu nabiga sallallahu alayhi wa sallam u leeyahay yaani u doodo heer ka gaarsi dadka xuquuqdooda ku dafira uu lahaa naarta ayaa lagu shidaya maanta iyaguna waxay sameysteen waxaan Yurub ha eeganina waxaan waxa uu kacaankii war revolutionki ka dambeeyay athora al-fransiya kacaankii fransiiska wixii ka dambeeyay thawradii ka dambeysay oo dadka masaakiinta si dhibaatooyinka ma kan haystay inaga haystaan ayu no tali dad gabgaboobay ayagana waxa haysan jiray dad boqortooyeen ba haysan jiray sida fransiiska oo kale iyo jermankan aan imka aan deganahay oo kale iyo ingiltara england oo kale waxa haysan jiray dad boqortooyeen oo nidaam waxa ka shaqan jiray boqortooyo ayaa ka shaqan jiray waxaan in fiirsan jiray maslaxadu ee dunida gaarka war xilli waxa tirtay Yurub tan maanta faanaysan Spanish ka ayaa wuxuu damcay inuu ku duulo dalka Holland loo yaqaan waa Holland tan imika Erdogan suwaleysa waxa ay damceen inuu Holland ku duulaan ciidankii military ah ee dawladda Uthmaniyiinta ee Turkiga ah magacooda ma taqaanin ciidanka waxa loo jiray al-inkishariya bal dhig jiray al-inkishariya reer Yurub kan markay maqlaan waxay soo gaareen magaalada imika Edo ee Fiana la yiraahdo dalkan xuduud leh ee Austria la yiraahdo ama Austria caasimadda Fiana la yiraahdo derbiye ka dhisan ba jira oo taariikhiga derbiyada waxa soo gaaray dawladda islaamka ayaa soo gaaray Yurubta baro dhan way soo qabsadeen Hungaria, Romania, Poland, Serbia, Croatia waxa soo dhan sheegtiri cabta ay soo mariyeen dawladda Uthmaniyiinta ciidankaas waxa la dhigay al-inkishari ayaa la dhigay jiray boqortooyadii Holland markay xilligaysatay ayaa waxa ay soo cabatay khaliifada muslimiinta xilligaysatay Uthmaniyiinta halka loo jiray Suleyman al-Qanuni ninkii loo dhigay waninki qaanuunka Faransiiska ay ka soo xadeen waxyaabaha badan Suleyman al-Qanuni waxa loogu bixiyay waxyaabaha shariicada oo dhan buu dejiyay qaab qaanuun iyo buu dejiyay dawladda Islaamka oo ku xukumay waxa uu dhahay ku ima maayo laakiin waxaan ku soo diraya dreeska iyo maryaha xidhan ciidankay ay xidhan inkishaariyada ciidanka loo yaqaanay ayuu u diray si ay ciidamada dagaal ugu galaan markii loo soo diray ee ay qaateen ciidamadii Hollandiiska ahaa ee maryaha xidhan waxay u maleeyeen ciidamada Isbaanishka ahaa ee doonay inay ku duulaan in ciidamada gargaara oo doonay inay caawiyaan ciidamada Hollandiiska ay ka yimaadeen Turkiga oo inkishaariyadii ah sidii baan ku yaacan oo ay dib ugu laabteen hibadaasayn lahayn hibada wariya mariyaha inkishaariyada muslimiinta laga baqo kuwa maanta Islaamku waa u dambeeyay Islaamku mudkhil qaar America lagu soo rabaayay America qaar lagu soo rabeeyay oo xun xun mid waxa arkay ilaa intu soo galay wax laga duubay ilaa Islaamka iyo diinta iyo dastuurka way kala saareen buu dhahay nimankan gaalada way naga aqli badan yihiin waxay u kala saareen bay qabaan buu kuleey yaa ku dhay way ka aqli badan yihiin muslimku markuu tiisa ka tagay ayuu waxbana adduunka ka noqon way aakhiraan waxba ka noqon way laakiin
marka diintaada aad haysato xaq uu labada daarood ku daran hays xakamin meela buu ninkii jiray xaq uu labada daarood ku daran hays xakamin meela waxaan doonayaa maanta inaan fariin aad iyo aad u dhartaa laba cid baan u diro madaxweynaha soomaaliyana fariin baan u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo madaxweynaha xorka ah ee xilaasha ah ee la doortay ee qaabka dimuqraasiga ku yimi fariin baan u dirayaa waxaan leeyahay madaxweyne waxaad ku timi qaab xora oo xalaala inkastoo aan ognahay xoogaa in musuqmaasuq yaro jiray doorashada oo lacag qadar ka timi aad kusoo yaro baxday way jirta taasi laakiin fariin baan maanta kuusoo diraya madaxweyne inoo waxaas dhan ka warhaya waxaan ku leeyahay qaab dimuqraadi oo eegabaad kusoo baxday iyo xoriyad ay ka muuqatay maanta xoriyaddii soomaaliyeed ama geeska afrika waxay gelaysaa baal madow ayay gelaysaa maanta waa maalin kayradhaan laga dilo run ahaantii waxaa food inagu soo leh dalalka carabta sida imaaraadka iyo sacuudiga run ahaantii dadkaasi hadday ka samaystaan mucaskaraad ama basis ay ka samaystaan dhulkeenana wallaahi billaahi been ma idin sheegayo dadka islaamiyiinta ahay doonaya dalkan islaam iyo diinta horumar inay gaadhsiinyin dalka rajadooda meel hoose ay ku dhacaysa dadka muwaadiniinta ahna rajadooda meel hoose ay ku dhacaysa dalka waxaa ka bilaabmaya dictatorship ayaa ka bilaabmaya aala siilaanyo iyo aalal kale oo aanaynu ogeyn aala axmed madoobe iyo aala cabdiweli buryare cabdiweli maxaa ladhaa cabdiweli cabdiweli gaas ayaa bilaabmi doona waxaan idin leeyahay madaxweyne aan ku leeyahay oo aan ku leeyahay mar labaad aan kugu celinaya dalkaaga adiga oo nool taariikhdaha ku gelin in dalkaaga aad iibsato oo lacag yar oo mucaawino ah ay kugu laaluushaan carabi dalkaaga iyo damiirkaaga inaad iibsato ha noqonin madaxweynihii ugu horreeyey ee soomaaliyeed oo beritoole caruurta aynu dhalnaa aynu sii dhali doonaa iyo ku xusin sida maanta loo lacanadaya siyaad bare yaan beritoole madaxweyne lagu lacanadin isku day qalbiyadeeda inaad hanato adduunka waxaa kaleeta madaxweyne lahanta madaxweyne farmaajo waxaa kaleeta adduunka lahanta ee la gumaystaa waxa weeyaan qofka qalbigiisa qofka qalbigiisa haddaad gumaysato wuxuu ihi imaamu shaafici axsana ila annaasi tastacbad quluubahum fataalama istacbada alinsaanu bilixsaani dadka u sama fal oo wanaag u samee si aad qalbigooda u gumaysato waayo waxaa kaleeta dadka qalbigooda lagu gumaystaa waxa weeyaan samafalitaanka iyo wanaaga haddaad annaga samafal noo samayso oo wanaag noo samayso aan wanaag ka aragno oo aad diido oo wax alaaliya wixii jiritaanka ummadda soomaaliyeed aad diido oo dhalinyaradayada iyo ummadayada aad wada sinto oo aad farahaas aad ka dhigto si aad noo sinto insha allahu tacaala waanu kuu ducaynaynaa in ilaahay cimriga kuu dheereeyo mar labaadna waanu kusoo celinaa waanu ku dooranaynaa insha allahu tacaala qalbigaygana boos ayaad ku yeelan doontaa imaa haddii aad isku daydo inaad lacag imaaraad ka qaadato oo aad imaaraadka dekedaha boosaaso muqdisho harge berbera aad siiso aad isku daydo waanu ku cambaarayn doonaa mana ku ilaawi doona habaarna waanu kugu dari doonaa insha allah mana rajeynaya inaad sidaas samayn doonto waxaan rajeynayaa madaxweyne in aad diidi doonto dalabka imaaraadkaaga yimaaday iskuna day inaad saarto cadaadis xagga dawliga ah oo internationalka ah in aad saarto annaga dhalinyaradeedii reer somaliland iyo xisbiyadii mucaaradka gudbi maanta ku jirta kii hadla waa la xidhaya cid hadli karta marta dimuqraadiyadda somaliland ceel ayay ku dhacday marka sidii sax ah waxa weeyaan in aynu wax dhinacii saxda aynu marno waxaan insha allahu tacaala aanu ka rajeynaynaa oo aanu ka rajeynaynaa oo aanu ka rajeynaynaa madaxweynaha insha allahu tacaala in uu ishortaagi doono mashruuca imaaraadku dooni meesha kusoo galo waxa waxaasoo dhan iga keenaya maad garanaysaan imaaraadku waa nimanka maxamed mursi madaxweynihii loo yaqaanay dalka masar haystay wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee qur-aanka xafidsan wuxuu ugu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee madani ah ee shacab ah ee lasoo doorto dalka masar taariikhda dalka masar soo mara ee lasoo doorto qaab xor iyo xalaalna sanaduq ku yimaada waxay sameeyeen mataqaanaa wasiirkiisa difaacaya imaaraadku lacagtoodii imaaraadku ilaahay ha laacnado imaaraad iyo aala sacuud iyo aala kuweyt iyo aala nahyaan iyo aala kulligood aala salu dhammaantood ilaahay laacnado xoolahoodiiiyo lacagtoodii bay nagu laayeen ilaahay waxaan ka baryaya insha allahu tacaala wax ilaahay laga baryay lagama waayey in maalinta qiyaamaha kuwa ilaahay kaga shakay suuratu tawba xoolahooda lagu kaawidinayay ee geela la dulmarinayay iyo lo-da iyo fardaha in ilaahay kuwaasoo kale uu maalinta qiyaama ka dhigo waayo xoolahoodii bay nagu dileen oo dollarkoodii bay noo isticmaaleen iyo gacantoodii iyo awooddoodii bay noo isticmaaleen madaxweynihii ugu horreeyey qaab xor iyo xalaal loosoo doorto wallahi waan ka ooyey maalintii lagu xabsiga lagu riday xabsi ayuu ku jiraa laga soo bilaabo 2013 maxamed mursi xabsi ayuu ku jiraa dimuqraadiyadii dalka masarna waxay ku rideen god hoose ayay ku rideen
waxa lagu xiray ninkaasna wax kale tama yihiin waxa lagu xiray meed garanaysan waxa lagu xiray wuxuu u ahaa Israa'il ayaa wuxuu ku dhahay oraahdiisa waliba YouTube ku jirtaa wuxuu dhahay Gaza laysat wahdaha Gaza laysat wahdaha u dhahay oraahda lagu xiray ee lagu afgambiyay waxay ahayd nimanka u adeega Mareykanka iyo Israa'il u adeega ee Saudiga iyo Imaaraadka waxa lagu xiray oo ninka lagu afgambiyay waxay ahayd waxa uu dhahay Gaza kaliged ma aha buu dhahay ogaata Israa'il buu dhahay dalka Masar raggeeda dumarkeeda dhalinyaradeeda xoolaheeda iyo maalkeeda inay la garab taagantay Gaza iyo Falastiin ayuu dhahay Gaza laysat wahdaha wala Gaza kaliged ma aha buu dhahay waxa lagu xiray waxaas ahayd ninka dhaqdhaqaaq wada ee ragannimo leh ee doonaya dalkiisa inuu horumariyo iyo diintiisaba Iran markuu u tagay Maxamed Mursi waxa uu ka akhriyay khudbad aad iyo aad u qiiro leh waxa uu ku saleeyay Maxamed sallallahu alayhi wa sallam waxa uu aamani nabiga waxa uu dhahay cidda nabiga Maxamed sallallahu alayhi wa sallam raacda ee jeclaata waanu jeclaanaynaa u dhahay cidda nabiga Maxamed sallallahu alayhi wa sallam wax ka sheegtana waanu caadi man yuadi buul hatta golaha amaanka uu ka jeeday qaramada midoobay madaxweyne Mursi madaxweynaha ay magjeelka ku jira ilaa 2013 laga soo bilaabay ayaa ku riday mataqaana waa imaaraadka dekada ka samaysan iyo berbera ogaada mid ogaada wallahi idinku waa iska ciyaarsan meel dhowa ka hadlaysan aniga waxaa la tusay Soomaaliland laga sameeyay ala siilan butlaano laga sameeyay ala abdulwali gas oo meeshii boqortooyin yar yar ay soo rogtay imaaraadka u shaqeeya kabaha u qaada laakiin ma ka amuseyno dhalinyarada dalka ummada Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliland dhalinyarada shanta Soomaaliyeed dhamaantay waxaanu leenahay ka kacaan hadlaan Jabuuti lafterkeeda waa la haystaa nimba iska adoonsada Ismaaciil Umar Geele la yiraahdo wax horay xalaali meesha kama dhacdo adoogiis ma laha bartiisna ma laha meesha qaab buu ku yimid qaabka qaab la mid inuu uga tagaabay waayo markasta dadka adiguna ugu caqli badan tahay maaha dalka waa in mar walba la keenaa iska fresh ah oo wax wixii hore ka gadisan wadato qofku waa inuu ku doorana jandihiisa uu ku ololeynayo iyo waxa uu doonayo in uu soo bandhiga marka hadaba waxaan waxa soo dhana uga golay waxa soo qeylaya kan dheeriga maxaa keenay baa la dhig karka kulaylka ayaa ka keenay baa la dhig ninkii shan Soomaaliyeed doonayo iyo ninkii doonayo Soomaaliland la ictiraafowba eg nin walba siisan la hadlaya qof walba caqligiisan kula hadlaya dhinacu doonayo ninkii doonayo Soomaaliland in loo ictiraafo inuu horumar gaadho in Britain la soo doorto waxaan ku leeyahay oo aan ku leeyahay imikaba isu hortaag Imaaraadka Britain lahankeega siyaasadeed iyo mustaqbaleedba maxay dhahday isu hortaagayaan dabaabad bal keenin doona ala siilan iyo wax la yiraahdo ay soo bixi doona ninkii doonayo shan Soomaaliyeed inuu mideeyowna wallahi billahi tallahi dadan shan Soomaaliyeed aan meeso Imaaraadku beeska uu ka sameysanayo magaalada Berbera iyo kuwa kale uu ka sameysan doono magaalooyinka ee Boosaaso iyo Muqdisho wallahi billahi tallahi shan Soomaaliyeed iska day inuu soo keenay oo si kala qayb qaybinaya dhamaantoodna waxay noqon doonaan wax yar yar iyo magaalo yar yar oo hoostaga Imaaraadka Carabta waxaan idin leeyahay dhamaantii ha noqonina dalkooda qaar muug war dalkooda qaar muug ha noqonina dalkooda iyo dalkooda qaar muug hanuqonina insha Allahu ta'ala waxaan idinkaga tegayaa waxa dhamaanteen ballan ino ah soo jeed ba ballan ino ah waxa dhamaanteen ballan ino ah dalkeena inaynu difaacano qaab kasta oo aynu ku difaacan karnaba insha Allahu ta'ala yana la moogan arrinkaas meeshan waxa ka socda aalu siilan iyo wax loo yaqaano waa in arki doontaan kii hadlaba us hata musabbixin ku yaabay mucaarad musabbixin inkii basagii waa yaabanba wiyaabanyo meel alaaliye meel wax ka bilaabaa u garan la iiba musabbixi baaban taageersanayba musabbixi baaban soo dhaweynaya musabbixi waxaan ku soo dhaweynaya mataqaana musabbixi waa nin dowladdii rajiimka siyaad barana wax ku soo bartay Soomaali weynimana garanaya iyo waxay tahay maxaan idhaahday dagaalo sokeeyana ka soo qayb qaatay waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inuu hagaajin karo insha Allahu ta'ala bal weyn eegi doonaan qaabka wax u dhacaan anigu u maleeyay meeshan doorasho ka dhacaysay ingiriiskina aamuse baa lagu wadiyay meesha nootan laakiin meesha Ethiopia kale isu beddelay saway oo walaalnaysana marka insha Allahu ta'ala rajiinina inay isaan noqoto baa kalaan doonaya wax kalaan soo galay waxa ay baa kalaan doonaya isaga inaan dar dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay calan ayaan sameeyay dhawaan aan ugu talagalay shanta Soomaaliyeed calankaas ka farka ayuu saarnaan jiray waana soo bandhigi doonaa insha Allahu ta'ala oo waana soo saari doonaa isagoo mariya ah community jira dhawaan aan saasi doono oo maxaan dhahday shanta Soomaaliyeed dhalinyaradu dhan ay ka kooban tahay community waxaan u talagalnay afka iyo hidaha iyo dhaqanka ummada Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool si ugu daryeeli lahaa carruurta
iyo inaan sameeyno galbo dadka Soomaaliyeed ee jarmalka degan hees gaarsiya in ka wariya intina jarmalka joogta sheer dha aan dadka aanu gaarsiino ayaan ugu talagalnay oo aan doonino dhalinyarada jarmalka joogta iyo waayeelka iyo hooyooyinkaba in ay balmarka qaar ay helaan meelo ay iska dhex arki karaan oo suugaan lagu soo bandhigi karo riwaayad aan ku soo bandhigi karno shanta Soomaaliyeed dhan ay ka kooban tahay oo aan la siyaasadeynin maadaama aniga xidigta ku dhitaa calanka Soomaaliya aniga waxba iguma sameeynin laakiin calanka Soomaaliya dadka qaar baa wax ka tirsanaya waxa dhayn wana lagu gumaaday wana lagu laayay calanka Mareykanka wax lagaga soo qaaday 1980-kii Mareykanka 20 milyan ugu deeqay dawladda Soomaaliya calanka buluuga buu ahaa maadaama dad badani ay saska qabaan maadaama oo kale oo ay badatay laanlaan jubbalaan galmudugulaan butilaan balaayelaan kale ay badatay waxaan go'aansaday bal inaan sameeyo calan midayn kara ummadda shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan calankaas waxaan ugu talagalay shan xidigood baan ku dhigay oo ka tarjumaysa shanteenii Soomaaliyeed iyo hilaalka bisha dhalatay oo iyadana ka tarjumaysa islaamnimada maadaama nahay bulsho islaama iyo buluuga midabka buluuga aan doortay midab aad u qurux badan ah oo isaguna ka tarjumaya sarreynta iyo cisiga iyo sharafta iyo samada ka tarjumaya waxaan idin leeyahay insha allahu tacaala bal aynu samaysano dhalinyaradii horta wax waliba howluhu way kala horeeyaan dhalinyaradeena Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed kasoo jeeda howluhu way kala horeeyaan bal insha allahu tacaala inaguna aynu samaysano gole inoo gaar ah oo aynu isugu nimaadno anagalkayga jarmalka aanu ka aasaasayna insha allah dalalkan Scandinavian-kan inaan tagan rajaynaya oo aanu gaarsiino dhalinyaradiina kale insha allahu tacaala dalka joogtana bal isku dhawaaqa oo isku dayana samaysaan saasoo kale calankana waxaan idinka rajaynayaa inaad taageero badan aasiisaan oo calanka faafisaan waxaanu noqon doonaa calan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxayn kara insha allahu tacaala shanta Soomaaliyeed cid allaaliya cid xaflad shan Soomaaliyeed dhigaysa waa inay ka taagataan waxaan idinkaga tagayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.